kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan dadkaan halkani ku saaxiibnayo. Maalin wanaagsan meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Halkani waa shabakada Somali Faces oo maanta idin soo gudbinaysa muuqaal ku saabsan dad caan ah oo muddooyinkii dambe aanan ka soo muuqan shaashadaha. Ma nool yihiin, ma dhinteen? Muuqaal aan ku eegayno ayaan maanta idin soo gudbinaynaa. Ay ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta, balse inta aanan guda gelin muuqaalkeena, waxaan ka codsanaynaa walaashay ama walaalkayga inaad daawanaya inaad fiidiyogan like dhahdo, siina sheegrayso haddii aad janalka ku cusub tahayna aadan ka noqon adiga oo aan subscribe dhihin. Waa kan muuqaalkeena ee ku soo dhawaada saaxiibayaal. Dadka Soomaaliyeed ama adduunka kaleba ee caanka ah intooda badani waa kuwa ka soo muuqda shaashadaha caalamka. Haddaba waxaan muuqaalkeena maanta ku eegaynaa dad caan ahaa oo Soomaali ah, balse muddooyinkii dambe aan ka soo muuqan shaashadaha. Haddaba dadkaas caanka ahaa balse muuqooda la waayey waxaa ka mid ah: waxaa liiskan kaalinta koowaad ka soo galay dadka la la'yahay fanaankii caanka ah ee Axmed Naani, oo dabcan dad badani aysan laga yaabo inaysan aqoon, balse muuqiisa haddii aadin tusno oo aad u jeedaan haddaba aad taqaanaan. Fanaankani Axmed Naani waxa uu soo qaaday hal hees. Fanaankan waa kan tooska u lumay inta liiskan ku jidhaan idiin soo gudbin doono. Keliya heestan ayaan ku maqalnay: qalanjadii hablaha iyo waxaata. Heestas ayaad idin maqashiin doonaa. Keliya heestan ayaan ku maqalnay fanaankan lagu magacaabo Axmed Naani sanadii u dhexeysa 2019 ilaa iyo 2011. anigu intaas kadib waan waayey muuq iyo maqalkiisa, mana aqaan meel uu hadda ama iminkadan uu ku nool yahay, bal heestiisa aan dhegaysano. weli daayo may qaban, balse waxaan aad iyo aad u jeclaa halkaas hees uu soo qaaday oo aad maqasheen. Waxa uuna ahaa fanaan talanti lahaa, sidoo kalena codkiisu aad iyo aad ayuu u macaanaa, balse halkaas hees kadib waa la waayey. Show ma tago, hees kale ma soo qaado, TV ma soo fariisto, interview ma bixiyo. Calaa xaal, isna ninkaas waxa uu waa la waayey. Ninkaas meel uu jaani cirib badhigay. Qofka labaad, kaalinta labaad waxaa ka soo gashay dadka la la'yahay ee caanka ah. Fanaanadii caanka ahayd ee Fartuun Axmed Saal Birimo waxa ay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, qof kastana wuu yaqaanaa, balse waxa ay kaalinta labaad ka soo gashay dadka la waayey ee muddooyinkan aan ka soo muuqan shaashadaha. Haddaba ogow, dadkan aan soo qaadanayno waa kuwo toos loo waayey ama dhif kaga soo muuqda social mediaha, balse aanan ku badnayn sidii lagu yiqiinay una soo muuqan sidii lagu yaqaanay. Birmo waa la waayey, lamana hayo meel ay jaani ciriba dhigtay. Ciddii meel ku og qeybaha hoose ee komitiga dabcan ha nagula wadaagto. Qoftan fanaanada ah way ku soo baashaashay waayeheeda fanka. Dabcan waxa ayna ahayd xidigad weyn oo fanka Soomaaliyeed u soo iftay muddooyinkii dhexe ama waqtiyadii dhexe. Waxayna heeseyda caanka ahaa ka mid ahaa "Ma naftayda baan midi geliya ma addu" iyo heese kale oo caana ay qaaday. Intaas ayaanu kaga gudbeynaa. Qofka saddexaad ayaanu u sii tallaabi doonaa. Saddexaad waxaa soo gelaya fanaanka caanka ah ee Maxamed Tobanle. Tobanle waa mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan magaalada Muqdisho, weliba cod halaasiyale. Tobanle isna liiskan ayuu dhinaca ka soo galay. Waxa uuna ka yahay dadka la weysan yahay ee la baafinayo, muuqaalkana laga baafinayo. Tobanle waxa uu magaalka u shidnaa waagii Muqdisho ay joogtay fanaanada caanka ah ee Sacdi Siman. Haddase lama hayo, haddii uu soo muuqdana si dhif ah ayuu kaga soo muuqdaa shaashadaha, balse sidii awal lagu yaqaanay ma ahan. Oo waa la waayey Maxamed Tobanle, isna ciddii meel ku sheegta
qaybaha hoose ee committee-ga ha nagula wadaagto. Waa laga yaabaa in dad badan ay isweydiiyaan maxaa Maxamed Tobane loo soo geliyey liiskan dadka la weysan yahay. Dabcan waxaan liiskan kusoo qaadanaynaa sidaan idiin sheegnay dad caan ahaa oo muddooyinkii ugu dambeysay toos u dumay ama la waayeba meel ay ka baxeen. Dadkaas ayuu Tobanena ka mid yahay oo heesiisu iminka sidii lagu yaqiinay. Heesiisu sidii uu la yaqaanay iminka uma soo baxaan oo asagana liiskan ayuu qaybta ama kaalinta saddexaad uu kasoo tiigsaday ama kasoo galay. Qofka xiga ee liiskan kasoo muuqanayo waa Kuma. Waa dabcan qof aad wada taqaanaan, waadna u jeedaan sidaan filayo, waa fanaanadii caanka ahayd ee Xamdo Queen oo ka mid ahayd fanaaniintii lagu jecel yahay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xamdo Queen kaalinta afraad ayay liiskan kasoo gelaysaa. Xamdo Queen inkasta oo ay sheegtay Xamdo Queen in ay fanka iskaga baxday, haddana Xamdo Queen maadaama ay magac leedahay way ka dabcan dhuumatay fanskeeda oo lama hayo, kamana soo muuqato shaashadaha. Inkasta oo ay heesihii iska joojisay, haddana si kale xitaa kagama soo muuqato social media Soomaalida, khaasatan aaladatan YouTube-ka, si ay u qanciso ama ay u maaweeliso fanskeeda jecel. Iyadana Queen lama hayo oo waa ay dhuntay, lamana yaqaano meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Inkastoo ay fankii ay iskaga baxday ay noqotay xaas, haddana dadka la baadi goobayo ee liiskan kasoo muuqanayo ayay maanta ka mid tahay Xamdo Queen. Kaalinta shanaad ee liiskan dadka la weysan yahay waxaa kasoo muuqday ama soo galay fanaanka caanka ah ee Cabdiqaaliq Maxamed Siraad. Dabcan waa fanaan caan ahaa kuna nool magaalada London ee waddankaasi UK. Ninkani waxa uu in muddo ah heystay dhagaha dadka Soomaaliyeed, waxa uuna ka mid ahaa fanaaniinta aadka loogu jeclaa kuwa Soomaalida, waxaana heesaha caan baxay uu ninkani qaaday ka mid ah hees uu la qaaday Fiska oo iyo asaga ay si talantaali ah iskula qaadeen heestaasi oo lahayd Man qabo hoojisa tahay. Iyo weliba dabcan hees kale uu la qaaday Aamina Dhool oo iyadana ahayd Kahunshu Idaacada. Iyo feera halay cindankaage Kahunshu Idaacada. Kala wan maaye sidalan kumara ubax ka kala laaban maaye sidalan kumara ubax inagoo lamaana la gamay isku qabana pampoma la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 l
la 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 ban maaye sidalan kumaran ubax inago lamaana la gamay isku qabanna dabcan abdiqaliqna waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta soomaaliyeed kuwada aadka loo jeclaa muddooyinkii dambena abdiqaaliq waa la waayey heesna dabcan waxaan qiyaasayaa heesihiisu inuu hoos u dhaceen sidii uu caan u ahaa ayuu hoos u dhacay si deg deg ah weliba isna halkaas ayaan ka gudbay qofka ugu dambeeya aan idiin soo gudbinayno liiskaana kaalinta ugu dambeysa ka galay waa fanaankii guuleed axmed oo ahaa fanaan caan ah cid kastana taqaano waayihiisa ninkan yaaqe waa soo qaatay waxa uuna aada u kacsanaa sanadihii dhexe laga soo bilaabo 1911-kii xitaa 2012-kii ninkan saameyntiisa buu lahaa waxaana lagu xasuustaa heeso aad iyo aad u badan waxaana ka mid ah heestan waan filayaa daawadayaal heestaasi dhigiina ku soo dhacday durba inaad fahanteen fanaanka ka hadlayo ee guuleed axmed heestii deeqayoon ku dhoofinaa dahaarba daawadayaal dhigiisuwaan Lalalala, pam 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 p
sidaan wacan iyo qaabkeedan loo dhigay timaheedan dharkiyo sidaa fayaraxdee دول عدينتا دل دلالكا دلو دايما لمودي كدو فلا دهانتان كوغيلا Hunno iwan kudufla dahargan kudin Hello diyo dantada lukso dawila Istan iyo wiliba heesa kale ayaa lagu xasuustaa fanaankii caanka ah ee Guuleed Axmed waana la waayay muddooyinkan lama nahayo meel uu jaan iyo ciriba dhigay balse wuxuu ahaa fanaan aad u cod macaan heesiisuna dadku ay wada jeclaayeen balse waa la waayay meel uu ku dambeeyayna lama yaqaano muuqaalkeenii asag ayaa ugu dambeeyay fanaanka Guuleed Axmed ee ku saabsanaa dad caan ah oo la waayay meel ay jaan iyo ciriba dhigeen waxaa heena dad kale oo caan ah oo iyagana la la'yahay muuqaal kale ayaan ka soo sameyn doonaa adigana haddii aad heeso dad kale caan ah oo la waayay ama aad adigu ku dhaadi weysay qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag anaga ayaan idin soo muuqaal kale ayaan ka soo sameyn doonaa haddii aad doonayso inaan muuqaal kale soo sameyno like videogan dheh siina share grey asxaabtaada la sii wadaag haddii aad nagu cusub tahayna ha nagu noqon adiga waan subscribe lahan channel-keena tan iyo intaan dib u kulmi doono muuqaalkan muuqaal kale oo ka xiiso badan qaybtiisa labaad oo dad badan aan ku soo qaadan doono weliba fanaaniin kaliya ma ahan qof kasta oo caan ah aad heeso qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag annaga ayaa muuqaal ka soo sameyn doono tan iyo kulantideena dambe daawadayaasheena qiimaha leh dhammaan baada Somali faces waxaan idinku dhaafaynaa ama idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo fi amaanillaah kulanti dambe bye bye.